wasaaradda ganacsiga ninka u qaabilsani waaba gabyaa wuxuu gabyaaba mucaaradka halkuu dooni lahaa sixirbararka wax ka qaban lahaa suuqgeyn uu dooni lahaa gabay hadduu gabayayo ma wasaaradda warfaafinta iyo shaqeeyo iyo t v-ga qaranka afhayeenka xisbiga mucaaradka ucid maxamed cali bilaal oo kulan warbaahineed maanta ku qabtay magaalada hargeysa waxa uu ka hadlay dhoofka xoolaha iyo beeyada oo uu sheegay in gebihaanba ay wakhti xaadirkani istaageen waxaanu dhaliilo xooggan u soo jeediyey mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga oo uu sheegay inay shaqadoodii gabeen isla markaana ay ku mashquuleen inay u jawaabaan asxaabta mucaaradka somaliland maanta waxaan ka yala hadlaynaa xaaladda dalku marayo oo ah xaalad aad iyo aad iyo aad u murugsan oo dhibaataysan dadkii iyo dalkii iyo dadkiiba taas oo ah ganacsigii waddanka oo aada mooddo inuu ganacsigii hoos usii dhacay baycamushtarigii wixii la dhoofin jiray wixii lasoo dejin jiray wixii dalka waxaa ka dhoofi jiray xoolo xoolihii way istaageen xoolo inooma dhoofaan waxaa kale oo dalka ka dhoofi jiray beeyada oo aynu inagu lahayn oo aynu dibadda lacag hal karasaa ka soo heli jiray iyo xoolaha labadii way istaageen labadii shaybo way istaageen waxa aynu hadda keenna waa bariis iyo daqiiq iyo waxaasuna qaali bay nagu noqdeen bikoos dollar baynu soo siisanaa waa adiga arkayo lacagtii dee wixii dalka soo geli jiray oo dhammi way istaageen marka waxaa halkaa ka muuqata in xukuumadda maanta joogtaa ay waxba ka qaban kari weyday sixirbararka ka socda waddanka waa aragtaama bariiskii intuu marayo maanta baastadii bitroolkii 10 kiilitir waxaa lagaa siinaya 110 laana marka dalka iimina sanad ka hor waxay ahaa 65,000 labanlaab baa ay boodeen wax waliba dadkii shaqo ma hayaan jaamacadii wadiga arka maalinba wax ka soo qalinjabinaya intaasoo 1,000 oo inan oo faamiligii ku tabceen si uu inankoodu dee ugu shaqeeyo dee shaqo la heli maayo maalinwalba 800 oo qof baa ka qalinjabiya shalay maanta waxaasoo dhan shaqo looma hayo waxaasoo dhan waxay keenaysaa dadku inay frustrated noqdaan oo ay dadku dee yacni marka dambe ay qofku shaqo waayo oo waxba usoo kordhi waayo in qofku dee iskaba dhaqaaqo meeshuu doono uu ka dhaco marka waxaan u malaynayaa dalkii waxa ku jiraa qiiro waxaa loo baahan yahay ummaddu inay waxaan ka tashato socda dhaqaal xumada ah sidii looga bixi lahaa haddii aan dib ugu soo noqdo dalka laba shay baynu inagu lahayn waxa kaloo dhan shuqul kuma lihin waa xoolo nool iyo beeyo xoolo nool wadiga arka dee xanuun iyo waxba dhacay oo waddankii xoolihii way yaraadeen waxna lama dhoofiyo waxay naga saareen waxa yaraado beeyadaynu lahayn inagu gugaar u lahayn beeyada ayaa lacag badan naga soo geli jirtay lacagtaas oo ah lacag hard currency ah waxay naga soo geli jirtay ilaa 100 milyan oo dollar sanadkii ayaynu dollar ahaan soo heli jiray dalkay lacagtaas soo geli jirtay waad ogtay maanta dollar ma yaallo xitaa haddaad istaado sarifo lacag dollar ma heli maysid waayo lacagtii dollarka waa xanibantay marka beeyadaas haddaan ka yar hadallo beeyadu waxay waxa keliya aynu lahayn tiina waxaad moodaa in hilifaad loo laabay asli maydi kambeli la yihahdo oo barkhad uu ka yahay guddoomiye ayaa shaqaynaysay asli maydina way ka baxday dalkii way ka tagtay gobollada bari oo dhammi kambeligaasaa ka shaqaynaya kambeligiina waa uu soo laablaabta wuxuu u guuray muqdisho bikoos wuxuu uga caray dalka dee markii dowladdiina aanay waxba ka qaban weyday dad iska dabagaleen xukuumaddii quldeedu ay kambenigii soo dhaweyn weyday oo waxba keen weyday wasaaradda ganacsiguna ay samayn kari weyday inay suuqu doonto inay beeyada suuqu doonto iyo xoolihiiba waxaad arkaysaa niman wasaaradda ganacsiga madax ka ah oo meelaha laysku hayo shirarka intay tagaan u jawaabaya xisbiyada mucaaradka keliya shaqadoodii bay ku soo ekaatay inay ka jawaabaan un wax la yidhi shaqadoodu waxay ahayd inay waddanka marketing sameeyaan oo ay xoolo iyo beeyada iyo dee wax walba ay suuq inoogu doonaan hadda waxaan arkayay qaybtan beeyada wasaaradda ganacsiga ninka u qaabilsani waaba gabyaa wuxuu gabyaaba mucaaradka halkuu dooni lahaa sixirbararka wax ka qaban lahaa suuqgeyn uu u dooni lahaa gabay hadduu gabayayo ma wasaaradda warfaafinta iyo shaqeeyo iyo t v-ga qaranka nin gabayaya shaqadaha ma qaban karo waxaan leeyahay dowladdu dib hoogu soo noqoto wasaaradda ganacsigu gaar ahaan ganacsigii dalku waa finish waa la baaba'ay
شن يصدق كل أو فاميلي أي بيجي كل نوالها قبل كسنة وح كقارن شري أو كوا كشقية كوا لوفية كوا صقرة كوا حمالة وحي واستعيد كوا حلو بهي هاي تلقي حارض صوت شو ذا كان عسقي إني نصاص ومرية تلقي نفط بهاي ستبين هذا كارن كل نوالا بيه ما هيستان عنطم ما هيستان وحلال وحلن يولي نشلتو سياسة دومين كده برضه إنما دور شل قبته ما سال يلا لايف كي كلام كسر هرينا يبا وحمبا دور شل إنه كو توخنا يبا وحكسر هريا لايف كي دتك ما أنت قول جاكي أنت تكتوان حاس كاكي فهم كاكي وحاس يسوي يدو تم هذا كهك لي أن حكومة دنيا وحن شقينا يو وحن شقين تون دتك ساسا حيستا قالني يرد يسقولي ساسا حيستا كوي شاب على كبا ساسا حيستا كوي اللي كله سوق تشوك ساسا حيستا وحوله ويستعين كوا حن أوران لهين وهدت كي باب أي حديث عن روسي الصعدة وحوله اللي سلك عليه مايو وقت كان للي هاي نوفمبر يا ديسمبر وحبك صهرين صح في الستريت ده تكون يعني نقدر نقف ولا أسكن لقاكو عدو دو عدو حكومة ويدو عشود اللي بيحين وياه وحصل ما يمكن كره كوا حن لهين هاي حكومة دو دي بهو أكتر وحن صعدة دلك الصعدة سعد قال عسكرنا نقطة يعني ملها كهذا الشر طب معقول إن لك أنا أيام مهمة محمد حنا عبد الله محمد الحذيفي يا سيد برعلي تلفيشن كسي بي إيه هركيسة.